madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa kulan kula qaatay gudaha aqalka qasriga madaxtooyada somaliland diblomaasiin sarsaro oo ka kala socday midowga yurub qaramada midoobay iyo dalka turkiga madaxweyne biixi ayaa kulamo gooni gooni oo kala duwan kula qaatay saraakiishani madaxtooyada somaliland saraakiishani ka socday wadamada beesha caalamka madaxweyne muuse biixi ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylic iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ee somaliland dr sacad cali shire diblomaasiintan ayaa madaxweyne muuse biixi soo gaadhsiiyey hambalyo iyo bogaadin ay uga sidaan wadamada ay ka socdaan iyo sidoo kale xafiisyada ay mas-uulka ka yihiin ayagoo sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee dhowaan ay soo doorteen shacabka somaliland diblomaasiinta sarsare ka kala socday qaramada midoobay turkiga iyo midowda yurub ayaa bogaadiyey doorashadii 13-kii bishii noofeembar ee lasoo dhaafay ka qabsoontay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee somaliland madaxweyne biixi ayaa isna dhankiisa si kaliya laaba u bogaadiyey saraakiishani ku soo booqatay gudaha aqalka qasriga madaxtooyada ee somaliland asagoo sheegay madaxweyne biixi inay xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii halkaas uga sii anbaqaaliyay xidhiirka ganacsi siyaasadeed iyo dhaqaale ay somaliland la leedahay dunida inteeda kale cabdisamed cali axmed wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa